gmsidi loga qaadi lahaa amba lo dilaaaahulkeenan waxa u ku jiraa aismux alisu jiraa waxaa xakuma qof raqa qof aan jirin oo marka la irbadeeyo ee la daweye cadroonaya oo dirara waxaan la yaabay raisal wasaaraha soomaaliya oo intuu hortagay ku yidhi mudane madaxweyne waxaa tahay aabo soomaaliyeed aaba soomaaliyeed ma caytamo aaba soomaaliyeed dadka ma laayo aaba soomaaliyeed rasaas madaxa dalka ama dhefto aaba soomaaliyeed mukhaabaraadka mamur aaba soomaaliyeed wuxuu ka hadlaa sidaumadaduu somaaliya badbaadinayo waa inuu hortaba ka badbaadiye jabuuti dariiqii soomaaliya socotay inaynan gaadhin dariia somala mana badbaadin karama waba faraa uguma jiraan ismaaiil umar geliararinta soo socote halista marka laga hadlo wuxuu u arkayaa in laga hadlay isaga adiga caqligaagu siduu kuu siiyey adigoo madaxweynaa oo qarniga labaatan iyo kow nool oo intaad afrika tagtay shirkii afrika soo sexecay heshiiska odranaya dowlad qaanuuna waa in la dhiso waa inaa la ilaaliyo shafaafiyada oo hufanaanta la ilaaliyo dowladuhu waa inay hufanaanta qaran hufanaanta dhaqaale iyo ta siyaasada ilaaliyaan adoo soo sexecay adiga oo sameeyey guddi u dhiibay nin ka raada cusmaan ee dadka jabuuti ugu nadiifsanee wasiirkaaan jiray ku yiri ilaali u fanaanta qaranka ee dalka oo la shaqaysiinoo basmishaar lagu qaato adoo sameeyey inay caanaha uu keeno inu kligi oo ummada kalo dhan caanaaay keenikari aaa inay jabuuti qofku markuu maanta ka baxo magaalada jabuuti inuu yidhaahdo alamdulilaidka caanaan cabaa inaad qofku marka uu ka soo raaco magaalada borama baabuurka uu kasoo raaco looyacadd laaga saaro laga qaado caanaha uu sito oo laga shubo amba aab amba laa hubdhado amba magaalada dawale lagaa uboabaaabmaxaa nsaday in ay maanta ubuq iyo tujuuro caano yar oo yaman ka yimaada lagu cabo oo caasimadana lagu cabi waayo aanomaa y wydunyaa y magaaladaya dhunka kale ay magaalada caasimada soo geli waayaanaano ilaa caana qasab mayna maxaa keenay maxaa keenay dad inta loo taga logu hado waar adigu dowladda lama shaqaysid baastaad keentaa aaoo la yad baastaqasab baa jirte baasaaladhao maxaa keenay inaa ma aragtay gabadhaadu ay gacanta ku dhigto xafiiska la yidaahdo xafiiska bixiya adadmaramaraahaqada joojiyaan ratredbarardmarkaaaan lacagta reetareedka sharikadda ka shaqaysa waxaa gacanta ku haysa gabadhu dhalay gabadha uu dhalay baa gacanta ku dhigtay oo boqolaal milyan oo dollaar ka maashtay maxaaenay suaahu wataa waad marka ha ka hadlina lagama hadlayo dhaqankooga lagama hadlayo habsucudkooga ee waxaa laga hadlayaa waxa weeye in dalkan xoolihiisii uu noqday xoolo reer leeyahay famili baa leh marka alcaa'ila almaalika waad isku badsheen waxaaysu badasheen familiyaal ruwayon ruayaal boqortooyaad noqoteen tabakees in laga hadlo ee ma keenayso in laga hadlo hablahaaga iyo xaaskaaga lagama hadlayo ma og tahay meesha la oran jiray magaalada ugu qorux badnayd ee safaaradda mare garabkeyga ahayd ee maaragtay ay dadku ay ku ciyaarayeen eee maaragtay ay lahayd maaragtay maxaa ohan jiray nuu lahaa sdnegiaadaa shamadaferku uu lahaa sbortka lagu ciyaaray wadanko dan qoruxda u ahayd lagu ciyaari jiray marata folega basketka ee lagu ciyaarayey maxaan ku rahdaa xataa handbaalka lagu ciyaarayey wax wal oo ciyaara oo dabaasha lahayd o maratay kalebshimiroga looran jiray halkee u maray islaantaaduma qaadan xaaskaagumay qaaden baandaraddii ka soo hor jeeday ee dalka maraykanka safaaraddiisa kaso ojeeda heerayd ee wasaaradda maaliyaddu ay lahayd xaaskaagumay qaadan mudanamada madaxweyne meeshii la qarxiyey loo qarxiyey in laga takaluso ee uu deganaan jirtay kuurda kontka maxkamadda xisaabintu markii la qarxiyey ee la baabiiyey ee la dhisay ee la kineeyey ee laga iibiyey ninka la ihaahdo dahabshiil iyaa ka iibiyey xaaskaaga maa mayadaa lahayd dowladdu malahay guryaha shamantafeerkoo dhan haggay mareen ma qaybisid ma iibisid yaad ka iibisaa xaaskaaga yaaduma iibisiin markabaaduada in laga hadlin waa eeb weyan waxaasi waxaa jira dad daba socda biake wixii waddanka laga xaday guddiyo waxaa jira reer jabuutiya oo daba socda oo eegaya halka ay jaalin qof kasti oo iibsadana waa laga soo celinayaa saafra isagoo boqol fara loo celin

forenpolicy waxay tiri waxaan ka baqaynaa in dowladda jaynuhu iibsataba agbda uddga inayku iibsato qaacidada amba saldhiga ciidamada maraykanku ay ku leeyihiin qaaradda afrika ugu weyn oo tajabuuti ah wa qaacidadaas amba waa saldhiggalidhado mrt limonis ee jabuuti ku taala oo sagaa kilomitir maaratay magaalada kaera fog islamarkaasina ay degen yihiin akun o ciidamada maraykana waxay yidhaahdeen raggaasi markey qorayaan sida ay jomaalkaasi foriin polisy u qorayo waxa dahdeen dakdiga cidhiiriga jabuuti la saarayo wuxuu keensan karaa inay iibiso ay gacanta kaga riddo meeshaasi okaygu waxay ka hadlayaan waa danahooga maay maraa laakin oraan waxay qoreysaa majaladaasi iyo aljaziiraba in boqolkiiba aa boo afar boqolkiiba inuu waktigaa daynka jabuuti uu gaaroy laakiin mardhoweyto waxaan kaloon akhriyey war kale oo intaa ka adag oo ah in ay jabuuti daynka lagu leeyahay uu gaarhay boqol iyo lixdan boqol kiiba ka shiinuuna uu yahay ka ugu badan ee daynka kuleh jabuuti wuxuu yiri markaas waxay leeyihiin jabuuti waxay noqon kartaa sirlaankada labaad sirilaankada labaad bayjabutinoon karta srilankada labaad waxay ka digan tahay srilanka xeebeheygii oo dhan siina iibsaday lakin shiinuhu imika wuxuu ka fikirayaa inuu sidaas sameyn un wodanka qaadanu iibsan laakin inuu wodanka ka qaado waxa layhaahdo waa lad dararka wktiga deer sidu kolba uu usii haysan lahaa ilaa uu rukuuciyo wodanka taas buu ku bedilayaa يوقع، كما كانت جيبوتي